aan ku daro haddii noqoto hablo qurux badan yaa hablahay ilka casa bariha maarag hablihi ilka casa war cid inagu gaarisaa ma jirto cid inagu gaarisaa ma jirto jawhar aynu maanta helay maaha maanta halkaas aynu maraynaa jawhar maanta aynu helay maahe waa ab ogaah ab iyo sinjibaynu u leenahay dadka inaynu ka duwanahay horta taa fahma marka hore